waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyay cabsi xoogan oo laga qabo in maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iska diidaan inay ku soo biiraan shirka Muqdisho ee markaasi ee ka furmaya iyo madaxweyne Farmaajo oo bedelaya qorshihiisa. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay inoo sheegeen in markaasi madaxweynayaasha ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ay markaasi yeesheen shir xasaasi ah oo dhinaca telefoonka iyagu oo markaasi ee ku adkeysanaya inaysan iman magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in Muqdisho yimaadaan madaxdaasi. Wararkan helayno waxay sidoo kale intaas ku darayaan in madaxdaas Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee iyagu markaasi ka biyadiidsan yihiin in waxba kama jiraan laga soo qaado warmurtiyadkii ay ku soo saareen magaalada Dhuusamareeb, shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dalka ee 2020-2021. Waxayna haatan ku adkeysanayaan in haddii ay imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho in aan waxba laga bedelin shirkii lagu soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madobe iyo Saciid Dani, iyagu oo markaasi Muqdisho u yimid si ay ula wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho ayay waxay ku xireen ee madaxweynaha Soomaaliya shardi ah in shirka ay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale wararkan helayno waxay sheegayaan in markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho ka wadaan ee olole siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadda soo aadan ee 2020-2021. Dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor ayaa diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho xilli uu si degdeg ah ugu laabtay caasimadda maamulkiisa ee Dhuusamareeba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo wafdigii la socday oo ka yimid dalka Jabuuti ayaa dib ugu laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb isagoo aan tagin magaalada Muqdisho oo la filayay inuu soo gaaro madaxweynaha ee maamulkaasi ee Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo 4 maalmood ah socdaal ku joogay dalka Jabuuti, waxa uuna halkaas kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo Jabuuti ay taageero ee markaasi u muujinayso maamulka Galmudug oo ku aadan dhismaha dekedda Hobyo. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale marka uu ku sii jeeday dalka Jabuuti si marin garoonka Muqdisho, waxa ayna wararku sheegayaan inuu khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isaga, isla markaana uu diidan yahay inuu ka qayb galo shirka Muqdisho ka dhacaya ee ay dalbadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi ku soo biiraan Qoorqoor lafta garan iyo waare. Wafdiga Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal, xubna ka tirsan labada gole howlwadeenada madaxtooyada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada maamulka Galmudug. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha looga hadlay kulankaas ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen shir degdeg ah oo ka baxsan ee midka toddobaadlaha ah ee la qabto Qamiis kasta. Kulanka ayaa golaha waxa ay ku meel mariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska sii hayaha ra'iisul wasaaraha. Qodobka 111 ee dastuurka ku meel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda 9 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo lafdhabar u ah howlaha baarista musuqmaasuqa lagu soo oogayo qaybaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xubnaha guddiga ayaa kala ah mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Cabdiweli Axmed Cumar, Dr. Xasan Qaliif Xasan, Maxamed Xuseen Xaamud, Saciido Maxamed Xaashi, mudane Amiin Axmed Sheikh Cabdiraxmaan, mudane Cabdullaahi Sheikh Abuukar, mudane Khadar Axmed Diiriye iyo Saamiya Saciid Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 12-ka bisha 9-aad waxa uu saxiixayay sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalka uu meel mariyay sharcigaasi. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee goluhu ay meel mariyeen ayaa waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dhanka kalena madaxweyne Dani ayaa si cad u sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid aan la isku halleyn karin xilli uu markaasi madaxweynaha Puntland muujiyey cabsi la xiriirta dhinacaasi iyo amniga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay kulan isaga lagu soo dhaweynayay oo ay beelaha dega caasimadda u sameeyeen ayaa sheegay in Farmaajo aan lagu eedeyn karin dhibaatada Muqdisho ka jirta oo amni la'aanta ay ka mid tahay. Master Dani ayaa sheegay in xamar
aysan ka jirin amni iyo nadaafad toona laguna eedeyn karin farmaajo oo uu markaas ku difaacay inuu ku saxan yahay dhibaatooyinka uu horseeday shacabka Muqdisho oo bixiya canshuurta ay dawladdiisa ku shaqeyso xamar amni kama jiro nadaafad kama jirto waa in laga shaqeeyaa in wax laga bedelo sida ay hadda tahay oo lagu soo celiya maqaamkeedii hore ayuu yiri madaxweyne Dani oo hadalkiisa u muuqday inuu ku liidayo dadka degan magaalada caasimadda Muqdisho munaasabadan oo ahayd mid markaas lagu soo dhaweeyay isaga iyo Axmed Madobe waxa goobjo ka ahaa madaxda Muqdisho ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ali Mahdi Geedi iyo xilibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dalka oo iyagu markaas sheegay inay u doodaan maqaamka gobolka Banaadir maalmo ka hor ayay ahayd markii uu dani yiri wax isbeddel ah kama dhicin Muqdisho 4 sano aan anigu ka maqnaa waan soo marayay jidadkeeda wali waxa ku go'an dhagaxaan shacabkuna way baqayaan amnina ma haystaan labadan hadal ayaa waxay noqonayaan kuwa isburinaya Muqdisho ma ahan midii hore maanta marka laga eego dhinaca horumarka waxa si xawli ah ku socda ganacsiga iyo dhismaha daaro dhaadheer oo weligood aan laga dhisin intii ay markaasii caasimadu jirtay dhacdooyinka amni darada meel walba oo ka mid ah Soomaaliya ayay ka dhacaan tusaale Puntland oo madaxweyne uu ka yahay Dani waxa sanadkan ka dhacay laba weerar oo ismiidamin ahaa oo lagu dilay gudoomiyashii Nugaal iyo kii gobolka Muduga madaxweynihii hore ee Soomaaliland waxa uu shaaca ka qaaday masuuliyiinta markaasi iyagu ka dambeeya rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xiisado muddooyinkii dambe ka tagnaa deegaanada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal Daahir Rayaale ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gobolka Awdal laga celiyo ugaaska Samaroon kaasi oo dhawaan rabshado ka dhasheen amar lagu diidayo inuu gudaha u soo galo caasimadda gobolka ee Buurama waxa uu amarka lagu hor istaagay ugaaska ku sheegay mid aan laga fiirsan isla markaana ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi oo isagu ku fashilmay inuu heshiis la gaaro odayaasha dhaqanka Daahir Rayaale oo wareysi bixinayay ayaa ku tilmaamay talaabadaas ugaaska lagu hor istaagay mid gaf ah oo mas'uuliyadooda ay markaasi qaadanayaan xukuumadda Muuse Biixi dhawaan ayay ahayd markii amar ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi lagu hor istaagay ugaaska beelaha ee Samaroon ugaas Cabdirashiid ugaas Roble oo rabay inuu gudaha u galo gobolka Awdal go'aankaas ayaa gabi ahaanba ka hor imaanayay inuu magaalada Buurama u soo gudbo ugaaskaasi xilli uu ka soo talaabay xadka ee dhulka ah ee ay wadaagaan Soomaaliland iyo Ethiopia ciidamo badan oo fulinaya amarkaasi ayaa xilligaas rasaas ee ku kala eriyay dad badan oo rabay inay soo dhaweeyaan ugaaska xilli ay wali taagan tahay xiisad ka dhalatay qabsoomida doorashooyinka waxaana gudaha gobolka gaar ahaan Buurama ee markaasi ay ka dhashay rabshado hor leh oo karana go'aankaasi iyadoo gabi ahaanba ay markaasi la xiray wadooyin muhiim u ah gobolkaasi gobolka Awdal ayaa hore u qaadacay inuu doorasho aan dib u eegis ee lagu sameeyay saami qaybsigeeda ay galaan midaasi oo la rumaysan yahay inay arintaasi ku lug leedahay imaanshihiisa ugaaska ugu dambeyntiina wasiirka waxbarashada dalka Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay sababaha keenay dhicista ardayda gobolka Banaadir wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in kumanaan arday ah oo wax ka barta gobolka Banaadir inay ku dhacaan imtixaanaadka kama dambeysta ah ee dugsiyada sare Cabdullaahi Goodax Barre oo wareysi bixinayay ayaa sheegay inay jiraan sababo u gaar ah ardayda caasimada taasoo keentay in imtixaanka ay arday badan ku dhacaan Wasiirka ayaa sababaha keentay inay natiijo aan wanaagsanayn ardayda Muqdisho ay ka keenaan imtixaanka ay ka mid tahay in iskuulada gaarka loo leeyahay ay ardayda buubsiyaan taasoo keentay in wax ka qaldamaan ama ay wax ka qaldamaan tayada waxbarashada ee ardayda sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in aysan ardayda Muqdisho haysan macallimiin wanaagsan sidoo kale uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19 oo muddo 3 bilood ah ardaydu aysan waxba baran si kastaba ha ahaatee si haya wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre ayaa difaacay eedeymo loo soo jeediyay wasaaraddiisa sida imtixaanka u saxday iyo arrimo kale waxa uuna sheegay in qorshe ballaaran ay u sameeyeen saxitaanka imtixaanka eedeymo badan ayaa loo soo jeediyay wasaaradda waxbarashada dalka natiijada imtixaanka awgeed kadib markii ardayda gobolka Banaadir ay ka dhaceen ilaa iyo arday ku dhow 8 kun oo arday taas oo dadku ay si aad ah ula yaabeen